أبزمة كي لقاها هلا من الجمهور أبدي وعي المغلج آت فاضي ما زلت يابتي سيد الله يرقي دي ويا يا حبا بالله يقى يا عي وحبا هي بالله يقى يا عي هلو هلو السلام عليكم أختيو. عليكم السلام والرحمة. عليكم السلام والرحمة. أختيو وحنا لدينا يا إنو أسلوه ومحيه إلي تكيلك إيو محنك لران رايي تبلان بلغو أسلوه تاوى إنو هالكيدة فرين تاوى مكسو قاسيي ما شاء الله وقصود دري لغة لغة وحنك وقصود دري وغاز تقود باشا كمدي والله اللي يدقنك باشا يساق والله اللي موسى بيحي يجب أن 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 markii la arkay moose iyo beeshii saaqinay dagaal ku garabsatay oo dagaal la soo qaaday ee wuxuu yiri ninkii hunduraan hadaan koynay wuxuu yiri ninkii raxan weyn tahay hunduraan hadaan koynay hunduraan hadaan koynay ha hunduraan hadaan koynay waxa raxan weyn tahay hunduraan hadaan koynay la dhahaa anagu waa hunduraan ee kaaban soo toosna ko وأنني أقول لك يا أفضل تناشي الاتحاد إذا بس قلت قبيل كي هنا كاهين كفرديا محمد كبير هذا يعيش عينا بقى ها فرتا فرتا بقى شيء يوم ماشي اللي يراه ده وحلا يسوع قصي بقى شيء يوم ماشي اللي يراه ده محمد كبير هذا بليدك بليدك يا عينا بقى أفضل وصل صورة عينا أنا بس مقفلين والله وبالله يطلع وقودا كو dagaalka soo soo isaa qoloma bedelin yaana kuna kabla la xabayno nahay kabla wax ba beeshi way isla qaadatay waxa la isla qaatay inuu bahante hadda aanu beeshi afsanan nahay aanu soo dalsano dowlad yam yam iyo qadaad weyn iyo dila soomaale iyo shurushur soomaale iyo gurgurito kunkune iyo maxay haydaysay suriyad maxay haydaysay wax adugu ishtaharkii beesha isbixaaq ahaayo wabaxay maanta sheeke irsaba ala la dhaho oo kala diirtay ku jiro oo adugu yabyabiyo qadaad weyn lagu garaacayay maxaydaysa sideed bilood haddaynu beesha afsabantahay aynu ku daawanaynay shan iyo toban sanana aynu ku daawanaynay haldoorkooda la leynayay daraawiishu waa annaga daraawiishu waa niman afsamaa waana niman ogaadeen waayo iyagaanu anagu lahayno sayid maxamed cabdilla xasan oo soomaali lahayd hilibkay u galeen annagoo ogaadeen humaanaan gelin aftiyo mala socotaa sax dhiig bay noo sudeen taariikhda maanta say isku leeyahay waa nimanka marmuudka kaa anu annagoo beesha maxaanku idhaahdaa ogaadeena maanta aanu afka la taagnaynu ku faanno marka halgan soomaaliyeed ahaa marka waxa weeyaan annagu abaalkii maanta inaynu gudno absama waa isku raacay sheekh isxaaq culimadoodii iyo caamahoodii in yaroo adigaas iyo suldaankaas suldaan ilxira mooyaane iyo in yar oo kale mooyaane waxay isku raaceen in dulbahanta la gumaado horta abtii aan kaa dhexgalay ma maqashay abtiyey ma maqashay
kuwii guddida sheeganaya habar jeclo caynabay tageen iminkana qurlugu bay joogan ma maqashay waa la soconaa abti waariga kule inaan nabad lagu fadhiin run habar jeclo leedahay beeshaasaba go-aan buu ku qaatay inaan nabad lagu fadhiin ee laga qaxo ee laga cararo ciidda gubato abtema waa ku isku dhaafsaday abtiyo wallaahi inaana been kuu sheeganaya billaahi talaa ko hadday ka bixi waayaan waxay ku jiraan hadda kabixi waayaan maaha annagu hawshii baynu ku jiraa marka habar jeclo bal meeshay tagto bal jabinay hawharo iyo maxaan ku iraadaa arabaka iyo ka caseeyo iyo dacaburo hawharo dhulkan way ka guuray dhulku ma guuree dadkaa guuraa la maqli jiray ayaga unbaa keeno oran jiray maanta habar jeclo dhulka haddaanay ka guurin maradaa ku jiro rabbina kuma jirto abtiyo absame maanta wuxuu yidhi odaygii xasanaha halkan waxaan uga soo jeedinayaa baaq guudaha habar jaalada iyo sayadmadowda iyo maxamed abuukarka anugu isku raranka anaga hugwan bay nanaan iyaguna isku raranka maali soo qooda wataa anugu dagaalkan imika baadiyaha hawd iyo geela dhexdiisa la keenay ee la hurinayo macno allaale macno uu ku fadhiyo la garan maaye waa caqli xumaan garan la-aanahay mujrim baa wade ina kaahin baa wade sababtoo ah anigu kulaan xaggayga ma nihin mimi kusoo duulan dhul lagama qaadi karo midhaadii la isyiri mataqaanaa waxa ciidaniya hubyo iyo waxbaa ka yara tagayo xaggaayo gumays iyo aaggaa ka joogana war hadday waxa inta joogaba yaalaan burahayaga iyo tooriyada iyada mataqaana iska kaga adagna hawl baa la dhahaa raqlaysa weeyaan alla waa u leenahay oo mataqaanaa minguday ilaan min mudug ilaan min meel kastaba waa dhabarkayga waayihiin sax laakiin sanadiin darro waxaan ka hadlay anugu maanta reer buuhoodaanahay oo degaan ama soo joogta ama hagoogan ama hagaagale nin allaale ninkii ku dhaawacma buuhoodaa dhaktar weyn iiga furan yahay diyaaraduna buuhoodlay ka duusha sax barwiilka qorolugudee mataqaanaa rafkii burcasii maraya dhaawiciisa waxa dagaal ee aan maanta looga qorolowd inaan dhakhtar lahayn cusbitaal lahayn waxa laala waxay leedahay inay jirin tuulooyinkan habar jaalada ee deegaankana dee baabaayba aad moodida inay hargeysa u guureen bal qofka burcal dhaawiciisa la geynayo ee rabkaa la sii marinayo waxa uu colaad ku rabo warkaan uma fahmin sax dhulbahanta meeluu jooga iyo harti meelay joogaan iyo daaroo baba dhaho war haddii isaaq la leeyahay isnimankan mujrimiinta saaq u taliya ay hoofadhiya hadday leeyihiin nimanka adaarood waa duulaan
bal horta hal isweydiiyo warma dhul aad leedihiin oo isaaq gaar u gaar u leeyahay aan ku soo socono afkayga miyaa laga maqlay mid aad idinku naga fadhidaan maahayno haddaba waxa meesha socota waa adiyad waa adiyad ha anagu siilaaya shalay nagu soo duulay wixii la arkay iyo dhibkii dhacay baa dhacay nabadan ka qaadanay waa kuwii coodan le nimanka reer daahir iyo reer yuusuf keemaanta ila kaahin ma taqaana qaban la ha berriina reer sulamaduna ku dhaho reer uga fataxo walaahi ma jirto anaa ku cadaynaya sax waayo annagiya sulamadu ama maxamed abuko isma weydo dhulka wada yaalaanna sax waxba annaga ina bixi waxba nagama gelin sax wii reer buu hoolo la dirayna meel allaale meel uu sulamadu iyo maxamed abukorka kale ka aadaya ma jirto waa raadsan karnaa waa run war ilmaade rayaalo diyaar uma nihin colaad sax nabad baan diyaar uma waayo colaadaas hadday gacantiina ku jabtana dib inoogu xubin mayso sax diyaar uma nihin dib u xanto sax bal haddaba maanta habar jaro idinkoo mi yiri qabaynta is wareysataan waxaad tiraahdaa ha war colaad aanu gallo gardara aynu gardaranahay xitaa dibri joojinteedaad yeelanaysaa waa run laakiin colaada hargeysa laga soo abaabulaya qorlugu la keenayo baldig la keenayo cuudan la keenayo mataqaana meega agliyahaga wariya kartaan iyo fadhi imaanaysa aha taa kuma hayna inaga daay sax haddaa deyn weydaan haddan moodaa yeela abti aan ku warame kuwii guddida sheeganay iyo salaadiintii shalay aynaba xalay waxay u hoydeen qorlugud waxaa ka soo baxayna sugaynaa abtiyo mid baan anigu kuu sheegaya ha horta ma maqasha waan maqlay weliba nimankii waxaan kuu sheegay warka waan kuu sheegay nimankii gaasaasisay sanaad joogay ha iyagu nimankii harti ay deegaanka wada noolaayeen nabad bay u hayaan way cadeeyeen sax nimankii gaasaasis waxaa muuqata hadday doontaa habar jaayo gurmad ha u keenay laakiin taladooda inay leeyihiin cidday sabaana nabad la qaadan karaa cidday rabaana olaad la qaadan karaa sax laakiin anagu waxaan la yaabanahay oo ilaahan hadda la yaabanahay ha habar jeclo horta halkay ugu hagaagnaa habar jecel ma inaad bixi baa nuga inaad bixi baa naga qabto aan iska iskula tagnaa halke ma gebilee baa ka wada hadal habar jeclo bamayaabti waxay horta maanta in yar qodob quraynu sugaynaa nimankii ina kaahin waxa laygu yidhi caynaba ayaa laysku qarsado way oo shir albaabada uxiliyeen bay la galeen nimankii mas-uuliyadda dee inay garxajis buuraha ka soo rogaan oo doorashooyin la qabto oo aan dagaal la qaadin waa kuwii dee garxajis buuraha kasoo degay markaa wixii baa la ciideynaya iyaguna waxay yidhaahdeen waryaahe dagaal annagu uma soconno degdegaanadana doorashaa laga gelaya dagaal uma jeedne maxaad meeshan aad ka qabanaysaa waa lays qabsaday way ka tageen qurulugud bay tageen dee kuwiisa soo urursaday yaa loo tegey markaa ugaaskii baan iminka soo qabanayaayo anigu lama hadla habar jeclo in afar midoo xalaal aan la hadla anagu waquula soo hadlana dadku anagu waa isgaarsiinaaye dee adiga iyo mataqaana inta xalaasha ahee mataqaana ee dadka dariska inaan qofku xalaal wuxuu ku yahay inuu dariskiisa ixtiraamo sax uu dariskiisa la noolaado ha war anigu ninka sulamado oo qorolugud ila jooga dhulka ila jooga soo joogta iyo qorolugud ninka labada geele wada yaala ma maanta ma waxay u baahan yihin roobka ina iyo nimcada ilaahay u shubay inay ku wada noolaadaan bis waxay u baahan yihin inay qori isu qaataan anigu caqligayga ma arko abti adigu qori ma sidatid dhibaatada meesha taalla cidina kutabada kaama wado deegaankaagii baad joogtaa ninkan balaayada dabada ka wado nala yaaba waxa eeg su-aal baan wadiya xaggaynu ku soconna markaan idhaahdo kuu sheegi maaya ma hadli karaa war anaaba qoriga qaadanaye xaggaynu qoriga u qaadna ma dhul baa inaga maqan ma geel baa laynaga haya may dee qoriga xaggaa la qabtaa dee nimanka dhulbaanta halka soo taagtaagan oo hadday taagtaagan yihin yaale meesha ay taagtaagan yihin abtio mid baa kuu sheegaya ee maqan hadda arrinkaa yar bal iga dho ha in habaysaan in munaafiqiin ay heshe maxaan ku garanaya ha iminka niman daarooda oo ogaadeen le oo aabsama le oo mareexaan le oo leerkasta le oo mataqaana harti kale le dulyahan le soha anaga hawd nagama ha
عاو هتان قلاي سريان هذا بكم سوق ما بدأ هو مكون في الليمبي وحلو حمل لما شو جاني لكن عاو قلاي سريان أنا طلعني له ولا هي ماشى إدي تاع إدي تاع هلا كذا كذا وعيه صح هو إمك هركي سيجا كسوب عيني يا صمد ها خبرك ها ولا هي وبالله وطلع هالقار كإيمان ماي هالقار سموي هالقار كإيمان ماي سموي سبب تو هدي من هركي سيجا نبض كوه يستحق بقى وما إنا نيا واهم سو إنه كشقيه ما هنبض أبوه لبوه هذا سدوا إحترشيد أوسي فجينا هاسي ديارة ده متقانية يباس بورده لكن قصر يجرو وتدكو أهلي إنه سو بوه ذاك قاتو إن ديارة ده متقانة وما تهرجيس يمركز يفجو أهلي إنه بوه ذاك الله نعم شو ترى أوبقه نعم سو إنه هرمك كايجلا شقيه سو ما هي شو مصيبه آه وحيابها إنه نسكو جاره إني ما كان خير قلبك هرجيس يوحشيه ده كم حكمي ده آه anna hormar baan rabaa inaad u kiya deegaanka iyo distaan rabaa nimina dunki waa ka gooran hargeysay rabaa inay distaan anigana qorbi ila imaaray waa khald wey arig deegaanka baan ku haray nin dulbaan taaban haartay baan haa deegaanka baan ku haray deegaanka iga rabaa waa buu wadaa ama iyo goor haata inaan hormar gaarsiyo imadki habar jecelan hargeysa iyo gabi laba dhisanaya anigana qorbi ila imaaray خلاص الحركة مثل مصيبة ومصيبة نقول عادي مركب أبتيو أرمي هذا كم تعني أو كلا هذا أبتيو حن كهذا لابد ما وح كلا حقل حقل لو صعدا ما كله دكان كي ممكن سوري السنة جيت تقول رمك يقولوا شو ما مدة كلام ما ملكي ما ملكي وح يوصل رأي أمبرع سموه تو كتو وقعد داري لصار رأي مايو منافقتي بلا صار رأي تو اللوجي مركب وحنا لا صعدا أبتيو أنا من ورنا قصية خاتمية دولة حمر بقى قاعدة بجينا يا إيه رأي هاي أرتا دولة أرتا معمل كخاتمة وصعبة صح يبدأ غالا اللي ديسوسي هاي ما واحد أنت يدي ماذا هاي أنت يدي ماذا أبتيو ديال بال إذن ليه بالمير كسور علي أنا واحد رمنا لكن أنا واحد رمنا نمركي متقع أنا حبر جاو ها الديجان كودي كتحي الديجان كودي تيار أولي يا رجل يا شرف أولي يندب وسوع لنا بل إني بقوله ويا تاس كلكتان كسر إدين سو ويا تام تشفتين سالي من مسك قارب من مسك قارب على استار صحيح حتى أغلى خبرك على مره صح أنا فهمت أبو شيء إلى إنجليز كمان تعرف ما كان دبوا هيك من مسك قارب على استار صحيح صح مركز أنا فضو فان كنا كاتب مقبل على جبهة وارم شريعة تمسنا سومالا لأن دول شوكت أغلب أمك غبا صح صح نوكي هبار جال ها حقيقة أذن لأي ها نوكي دول بحث دولة دي نقضة واسمع مرايا تيس أنا قد تأساب أن في بوشة تأساب موجود تي وحير سبهان سنين أنا قد ما أنت أوعد وحشو وين نرقية لكن سنين دول تاقية هي السنين بقى دول تاقية الله بابين يبحان كيلية لكن سمانت وحبان كيلية تانانو من سنة وطا أو أنا كاسو دانسدا يا دوين بو هو لو سو دونتا يا عقلي يا سمها إنه لكن سو سود كده و سود كده وانا غرقة دي قلب مالك فوايا مالي ونولبا دي بيتة دي جيستا مانو يا هي تانا مال بين كورا نهاد بالله سو كلامك مركب شو نيمان كي دارو ينيمان كي هوية وحيم كوكوشي لبا مامور سو مالي لبا مامور وقدرو صح مامور هوية أو سب يمامور كخاتمو صح وين الصوتي؟ صح. يجب أن نكون إنسان متشرتو. وقفت. هم تذا نحلقتو سبب أنت أدو قبيلة ما تود ولد. صح. أنا قوم أدرك الشعب كي ديجان كانوا قلنا ديجان كده كنا ديجان كانوا قلنا نوري ديجان كده كنا نوري ديجان كده كنا. صح. مو هينا. صح. ديو حدي أي وحنا رجيا رجينا وول حدي وح كرجيا رجينا إنه حد قبيلة إنه مثلنا حدود ضيق عليه. دو هذي طبعا قسم يستي. وقفت. أتو صورك أسمع وعدي always إما حدود قبيلات مثلا إمام الكريم حدود قبيلات بكفر إياه دولة قبيلات ويا
anagii uu sinkir iyo hartigaas waxaan doonaa inaan isku darsano idinka dhimanka isfaaq hadday wax nala daysanayaan waa welcome hadday wax goobo yeelayaan iyaga u taala iyaga sax iyaga u taala maasha Allah aad baad u mahadsantahay horti dee waad aragtaan